madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa mar kale ka hadlay isbeddelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya isagoo shaki geliyay go'aankii maxkamadda ICJ isla markaana adeegsaday ariga u muuqda ameel ka dhac iyo gaf loola bareeray dawladda Soomaaliya iyo jiritaankeeda madaxweyne William Ruto ayaa mar kale waxa uu soo dhaweeyay dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee haatan ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dawlad shaqeysa taa oo gaf ku ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale ciidanka xoogga dalka ku tilmaamay kuwa aan shaqeyn iyadoo hadalkiisa uu dharbax kulul ku yahay howlgallada ka socda qaybo ka mid ah dalka iyo guulaha muuqda ay ciidanka xoogga ka soo hooyeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dhinac la iska dhigo kiiska dacwada aabada oo sanadkii la soo dhaafay ay go'aan ka soo saartay maxkamadda ICJ maadaama uu shaaciyay in kiiskaasi ay mar kale meel nabdoon ay uga wada hadli doonaan madaxda Kenya iyo kuwa Soomaaliya mar uu ka hadlayay waxyaabaha muhiimka u ah Kenya ayaa waxa uu tilmaamay xaqiijinta xasilooni ku soo dabaalida Soomaaliya xaqiijinta Soomaaliya oo yelata dawlad shaqeysa iyo sidoo kale ciidan shaqeeya si ciidanka Kenya buu yiri looga soo saaro dalka Soomaaliya Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan ahaa kuwa isku dhaca waxaana xiriirka labada dal uu gaaray heerkii ugu xumaa sanadka 2020kii iyadoo xudunta khilaafkooda uu ahaa afargelin joogta oo Kenya ay ku sameeyneysay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale murun ay dawladda Kenya gelisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo la aaminsan yahay in uu shidaal ku jiro labada dal oo isku hayay dhulbadeedan 100,000 oo isku wareeg oo kilometir ayaa inta badan maxkamadda ICJ waxa ay u xukumisay Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay inkastoo dawladda Kenya ay diiday in ay u hoggaansanto go'aankii maxkamadda ICJ shacabka Soomaaliyeed intiisa badan ayaa lumiyay kalsoonidii ay u hayeen ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Kenya ciidamada Kenya ay ku sugan dalka ayaa loo arkaa kuwa aan inta badan aan ka shaqeyn danta iyo horumarka Soomaaliya iyadoo xusid mudan in tiro dhowr jeer ay Soomaaliya soo saartay qoraallo ashtaka ka ah ciidanka Kenya waxaana qoraalladaasi ka dhanka Kenya qaarkood la gaarsiiyay xafiisyada midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedkay gada tan iyo 2019kii gobolka Gedo iyo shacabka ku nool ayaa dhibana u noqday ciidanka Kenya waxaana gobolka Gedo ka dhacay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha maadaama diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay shacab iyo xoolo dhaqato ku laayeen halkaasi si kastaba weeraradii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ayaa dadkii ku dhintay isla markaana ku dhaawacmay waxa ka mid ahaa caruur iyo haween oo qarkooda dhaawacooda la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo taasi ay dhalisay aqiladaan xoogan oo ka soo yartay dawladda Soomaaliya ururada bulshada rayidka hay'adaha u ololeeya xuquuqul insaanka iyo qaramada midoobay